عمر دولوا وحو كمد ها دل يردي سو قارتي سيدي تمات كي دل كان أستراليا وحسيدو كلاو نصيبو ياشي سيدو ييشيغي إن او لكل مي رزو الوزارها حلقاسي تلاده هايي هادا غيريو دي عمر روان لشي كيستي اياو وهران ويدي أنو هالكو عانا هورتسي دو عانيقو عان أنو كايمي ودامدا عرفت مركي غوران دانا نين صوماليا نو صوماليا كل شي وحيالي يو عجيب سناو عان حسوحا كمي ده waddan kayi Soomaaliya oo anigu aan ku dhashay way adkayd inaan la kulmo oo si casual ah si yaani caadi ah la kulmo madaxweynaha ama prime minister wuxuu ah madaxweynuhu ninkii ugu horeeyay oo madaxa hore galbeed oo aan la kulmo oo liba aan la kaftamo taas waxay ii muujisay marka laga bilaabo in meeshan ka iyo meeshan jooga ay aad u kala duwan tahay macnaheena isay u sameeyeen meen inuu aniga ila kulmo ila sheekaysi wax weydiyo munaasabad bay meel buu yimi meel buu kasoo qayb galay shirki buu yimi shirka aanimi dadna waa la kulmay oo isu sheegay meeshan ka yimi waxaan maqlay inuu dadka aad fu u hayay dadkan ka yimi ee wadamada Afrika oo dhibaato haysta khaasna Soomaaliya oo markaas bilaabanaysi laakiin aan qaraxaan u sandhicin waqtigan ka hadlay waxyaalaha aan ku xasuusto taakasku oo personalka waxa ahayd wuxuu ahaa sad la socota waxa ninkii hoggaaminayay kacdoonka laga soo horjeeday South Africa oo ku saabsanaa xiritaanka Mandela in la siidaayo iyo in la aqbalo iyaga oo loo aqbalo as real estate yani in ay caalamka onboard laga dhigo wuxuu ahaa ninkii joojiyay in dahabkooda la gato waxaan la aaminsan inuu yahay dadka ugu badan oo pressure-ka saaray South Africa inay sii deeso Mandela oo ay ogolaato multi-party-ga oo dadka Afrikaanka ee Afrika ay noqdaan dadka hoggaaminaya waddanka. Waxa kale oo jiray waxyaalaha la yiraahdo Medicare-ka oo runtii nin walba maanta garan karo faa'iido uu leeyahay Australia jooga ninkii ogolaaday buu ahaa. Ururadan la yiraahdo ururadan trade union-ka dadkii asaasi waa actually isuuna markiisii horeba wuxuu gaaminayay trade union ka halkaas uu ka yimid ururada shaqaalaha ka yimid markaa wuxuu ahaa nin aad aadfad u haya dadka dulman ama ku dulmanaadeen kalarkooda ama midabkooda ama ku dulmanaadeen shaqada ay hayaan iyo waxa tahay wuxuu ahaa ninka albaabada oo furay in dumarku ay xuquuqdu ay leeyihiin ay u dagaalamaan waqti badan geliyay juhdi badan geliyay aakhirka ku guuleystay oo sameeyay sharciyo badan oo lagu taageeray wax lagu qabanayo dadka yaan dumarka ee Australianka en dhanka kale en waxaan la soconaa wadankan Australia in qoomiyado kala duwan oo wadamo kala duwan ka kalimid ay ku nool yihiin arimaha en soo galootiga sidoo ku ahaysaga wuxuu ahaa ninka seeda labada furay waa dad xasuuto seeda wadankan dadka aan cadaanka waxa loo ogolaaday 75 isagu wuxuu yimi 8 sano kadib xilliga 9 sano kadib ayuu isugu wuxuu noqday prime minister wuxuu ahaa marka prime ministerki ugu horeeyay oo ogolaada dadka afrikaanka ah inay yimaadaan tiradii ugu badnayd oo afrikaana particular Soomaali ah oo wadanka soo gashan waxa soo gaadhay xilligu soo ahaa prime ministerka inkastoo uu yahay mar walba labor ku ay favorable ahaayeen laakiin waxa iyaduna xusid mudan actually qolada ogolaatay in la baabiyo waxaan looran jiray white only policy ma ahayn labor-ka waxay ahayn liberal-ka actually labor-ku waxa looran jiray way ka soo horjeedaan sababta labor-ku waxay la shaqeyn jireen union-ka special trade union-ku ma ogolayn in la keeno dad arqaday suuqa shaqada iyaga gacanta ku hayay waxay aaminsanaa hadii dad badan oo waliba iyo low skill yani skillka xirfada ay leeyahay hooseeyso inay arqaladeynayaan suuq iyaga u xira marka yes uu dadaalay isagaana keenay dadka madow isagaa keenay dadka minority ah laakiin haddana lama inkiri karo doorka ay lahaayeen liberalku oo ahaa mid iyo albaabada ugu furan sababta liberalka boolsigooda wuxuu ahaa in la gato badeecada wadanka la yimaado wadanka la camiro sababtoo ah cadaankii imanayay wuu yaraaday marka waa in la ogolaadaa in dadka oo dhamma ay wada yimaadaan regardless of their race and their region of country en hadan dib ugu laabano Medicare-ka oo kale caafimaadka ilaa hadda waxaa lagu haystaa si bilaash ah inkastoo marar badan ay jirteen la isku dayay in lacag laga dhigo arimahaas maxaa ka xasuustaa dhanka caafimaadka doorka uu ku qaatay horta waxa garan kara qofkii markii hore wadanka ku noolaa isagoo aan haysan Medicare-ka anuu markaanaba waxaan imi xilli Medicare-ku shaqeynayo
waan garan kartaa waad maanta meeshan rarnaan tagnaa oo nail arkaa walow ay weli jiraan meelo badan oo dawladda liberaalka oo kale tusaale la socoto MRA-da waagu horeeto midikeerka la isticmaali jiray hadda waa laga joojiyey yani you have to pay from your box jeebka waana ka bixisaa waxayna qiyaastiina waxay noqonaysaa ilaa $400 to $500 oo lacag ah marka may dhacdeen arrintaas haddii labourku gacanta ku hayn lahaayeen and I believe in a high on qolada liberalka qolada ka saartay sababtoo ah lacagta ku baxay sabab badan therefore waxay jiraan waa in dadka isticmaalaya ay ku bixiyaan juudi galiyaan oo ay la baxaan lacag boobo waxa la wax soo ahayd inuu furfuray siyaasadiisa oo maxalan wadamadan Aasiya uu dhex galay oo xiriir dheer la sameystay oo markii hore Australia waxay ahayd qaab ah waxay aad ugu dhawayd wadamada reer galbeedka particularly Mareykanka iyo Ingiriiska booba wuxuu ahaa ninka albaabada u furay in xiriir la yeesho oo la soo dhumeeyo soo dhaweeyo wadamada Aasiya particularly China oo markaas u muuqday meel Mareykanku ay raali ka ahayn in wadamada halka wadamadan halkan degani ay xiriir dhow la yeeshaan laakiin isagu uu furay xiriir wanaagsan buu la yeeshay wax badan baa wada qabsadeen ilaa ay gaareen ilaa uu gaaray heer markii Tiananmen Square ay dhacday 89 or 90 ard wuxuu ogolaaday arday Chinese oo tiradu gaaraysay ilaa 20,000 kadibna kuwa badan oo kaleba processka lagu aqbalay aakhirka tiradu waxay kor u dhaaftay ilaa 40 inkastoo figurka sax ah aan ahayn laakiin kulli ilaa 40 inay gaareen baan u maleynaya ardayda waxa loo ogolaaday tumaamiska waxa hadaas oo kacdoon waxa jiray ka dhacay China kacdoonka China ka dhacay oo laga soo horjeeday systemka oo la doonayo in lagu bedelo dawladdu way ka hortay bulshada dawladdu markii hore waxay isku dayday inay negotiation la sameeyso laakiin way shaqeyn weeyday kadib xoog waa jireen xoog bay ku socodsiin arintoodii taas waxay keentay in wadamada reer galbeedku including Australia ay jeclaysan sida China u xumaamashay saa darteed ninka la yiraahdo Bobo isugu ooyay oo ka xun ardada ka sameeyay kacdoonka China sida loola dhaqmay ayuu ardadii halkan joogtay oo iyagu laftooda qayb ka ah kacdoonka aqbalay inay wadanka joogan hadii ay cabsanaayeen ma ayna waa joogaysa ma tiisma wuxuu yiri qofkii cabsi ka qaba inuu wadankiisa ku noqdo waa joogi karaa from now on taasaa keentay ugu horeyn 20,000 oo markaa jaamacadaha ku jirtay in la aqbalo tiro badan oo kaleetana la aqbalo gadaal laga aqbalo